iyo soddonka May kun iyo sagaal boqol iyo sideed iyo sideetankii oo haatan laga joogo muddo soddon sannadood ayaa waxay ku beegan tahay markii ay mujaahidiinta SNM soo galeen magaalada Burco iyo weliba caasimada Hargeysa. Haddaba waxaa taariikhda halgankaasi faahfaahiyey qoraabooba Yuusuf Dacaale, sidoo kalena waxa uu xusay dagaalka Tugaraq. Berito, haddii eebaydmo 27kii May, afar maalmood kadib waxaa ku xigtay 13kii May oo ku suntan gudagalkii taariikhiga ahaa geesinimada lahaa ee lagu soo galay Burco iyo Hargeysa 1988kii. Waa sudan guuro. Waa sudan guuro sanqadheeduna ay yar tahay. Waana ayaan daro taasi. In maanta sudan guuradaas iyo wixii ina soo maray aynu sidan ka nahay. Qaabkii loo galay Hargeysa iyo qaabkii Burco loo galay anigu qoladii gashay kuma jirin. Qoladii abaabushay qabanqaabisay ayaan ahaa. Dabadeedna qolooyinkaasi aa u jooga. Anigu waxaan doonayaa inaan in yar taariikhda dib ugu noqdo. Waa tan gaaladu tiraahdo 3-3 sannadoodba marbay sii daysaa asraarta iyo waraaqaha sirta iyo waxaankaas waa la finishaayo dadkaa loo sii daayaa la yidhaa. Maalin dhaweyd baan in ruug cadaayo SNM ayaa ii yimid. Dabeedna waxay igu yidhin odee 3-3 sannadood baa soo dhowo. Dee waxaan jecelnaa inaan wixii waaqic iyo xaqaaiq aan hayno inaan sii dayno. Dabeedna dee waynu iska arki doonaa baan ku yidhi. Waa sidan guuradaas in yarun baan dib idiin celinayaa 4 bilood meelahaas. 7-kii May in Burco la galo 13-kan Hargeysa la galo SNM miyay u qorshaysanayd? Maya. Shirweynihii ka horreeyay muddadaas ee ugu soo xigay waqtigaasi wuxuu ahaa shirweynihii shanaad ee SNM oo ku qabsoomay magaalada Hareer. Waqti aan filayo inuu ahaa 28-kii bishii February, dhammaaday horraantii March 1978-kii. Shirweyne muddo dhaaf ah. Muddo kordhintana sheegaysaan berigaas ay bilaabantay. Markaa muddo 6 bilood ah ayaa lagu daray waqtigii uu qabsoomi lahaa shirweynaha shanaad. Waxay ahayd inuu qabsoomo bishii August 1986-kii, maadaama uu kii ka horreeyay xilmay bishii August 1988-kii. 6 bilood baa lagu daray. Go'aamadii shirweynaha ka soo baxay oo aynu hayno kuma jirto in dagaalkii xoreynta ahaa socdo mooyaane. Wax May la yidhaahdaa 27-kii 1983 iska dhaafe qorshahaasi kuma jiro. Shir ama kalfadhi kale oo ka horreeyay May waxaa jiray kalfadhigii koowaad ee aan caadiga ahayn ee golaha dhexe SNM oo ku qabsoomay 28-kii bishii February magaalada Awaare. Kalfadhi aan caadi ahayn oo kalfadhigii koowaad baan ku galay 3 bishii socday meelahaas. Kalfadhigii ugu muddada gaabnaa buu ahaa. Kalfadhigii ugu murugsanaana wuu ahaa. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa gurmad ka yimid dibadda. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa marayay. Waxaa marayay Maxamed Cali Faarax. Waxaa marayay Ibraahim Migaag Sabater. Waxaa marayay qaar badan oo kale. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo dhankiisa warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda Tugaraq ee u dhexeeya dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee waddanka Soomaaliya. Inuka waxaasun ugu dhacayaan oo duufaankaasun ugu dhacayso ayaana lagu soo qaaday, dagaalna lagu soo qaaday in dowladda Muqdisho ka talisa ay nagu soo qaaday. Waxaan leenahay anaku walaal dagaal anaku xamar dooni mayno, dagaalna dooni mayno. In wadaadka madaxweynaha ku sheegaahe ee Muqdisho ee yidhi ciidan baanu soo dirayaana, waxaan ku leenahay ka joog waanu ku leenahay anaku daandaansiga ma doonino, dagaal dooni mayno, nabadgelyana doonina, dhiig muslim oo walaalkayay inaanu daadina dooni mayno. Godkaygiibana loogu imanaya war naga daawan leh dagaalka oo ciidankaasu ha ku noqdo maalin walbana soo hujumaya meeshooda ha ku noqday maanu leenahay halkoodii ha ku noqdeen anagu haddaan meesheeda ka talowno anaa ka qalad kale. Ilaahayna wuu arkay, umaduna waa arkaysa. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya, dagaalka ma wanaagsana, aakhiri adduunka midna ma wanaagsana. Nin Soomaali baa ku dhimanaya halkiinii iskaga noqda oo waa tii berigii walow waddanka waa kii 1884kii la kala qaybiyey partition of Africa waa kii loo kala qaybiyey xuduudkiinii ku noqda anaguna xuduudkayga joognaa. Laakiin wixii intaa ka sokeeya yeelimayna. Xariir Maxamed Kosar Telefishin.